تبابرك ليسي وحن عن كبرتي عنجو أحب أكون إن عن أكون لي برا هاي الدفوع يبدو عن كل شقيسته وعن ميلا بدنكم مري. dhaqaalaha aan ka helay shaqadaydaas guriga iyo howlo badanna way iga kaalmaysaa haday dawo tahay haday iskuul tahay haday wax kasta tahay oo guriga looga baahan yahay aad baan ugu faa'iiday inna businesskayga ayaan gashadaa oo inna kayd baan ka dhigtaa futurekayga insha allah waxaan jeclahay inaan kor u kaco in aniga la ii shaqeeyo inaan anigu amarka bixiyo inaan waxaan kuleeyahay baan jeclahay insha allah